bismillaahi waa ka waxaa lagu bilaabay bilan hooyaday iyo habli jiirka laga beeray baxsantii aniga ee dhaxday guula igu beegay bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaantood ee bahal doqona gaal balaqabiye barrafla waalan ayaa biiyay biliga haween bari lahaayeene baabuur in lagu soo sawiro ama se boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dulbaandhaysto sida biidhi qaatu u galay kuma bannaanayn xalay maxaa ka xalay meyd maxaa ka dambiye kala sii sido aniga iyo walaalkii cabdicasiis xalayto maqribkii waxaanu joognay liido ilaa salaadii cishaay meelahaasaanu ka nimi muusig baa ka daaraa hablo lagu soo daabulayo bahalahan maxaa la yidhahdaa bajaajiyo ayaa lagu xaraynayay meeshaasi oo balaayo dhan markaa loogu horseeday marka dad baa masaarif ka soo saaraya dad baa u shaqo tagay inay hablo xumeeyaan oo kharibaan marka laga tago nin xaas qabo oo qaladaad ka dhaca marka laga tago ummado shaydaan wato ayaaba u soo kacay inay gabdhihii god ku ridaan nebi muuse goortii biyaha lagu dulbiimeeyey calayhi salaam nebi muuse goortii biyaha lagu dulbiimeeyey fircoonkii baqaa laga qabee wada biraynayay bal qabsoo bilcaantuu qabaa bixisay waagaase nebi muuse calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanku sawirayo waxa uu sawirayaa afar qof baa ku xeeran saddex dumar ah iyo hal nin ninku inuu gowracaabuu rabaa saddexda dumar oo xaaskii fircoon ka mid tahayna waxay doonayaan in wiil ka yari uu badbaado bashiirkiiyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey bog haween ayaa laga unkay iyo beerkii aamine ee baadiye markii loo waday lala boqolaayey barashada afkii carabiga khayrka lagu baashay iyo dhaqanka reer bani sacdee joogay berigaasi haweenka rasuulkii billaa soo barbaarsaday calayhi salaatu wasalaam ballankii ilaahay markii malagu soo booqday ee diinta weyn loo bandhigay bilowga tawxiidka goortuu cabaar yara baquubarada soo gaadhay khadiija budhigihii ahayd baridhiggiisiiye nebiga waxaan ognay calayhi salaatu wasalaam markuu malagu soo buquushiyey ee isagoo kurbanaya uu yimi khadiija zamiluuni zamiluuni iddada iddada uu lahaa khadiija ayaa dadaysay oo markii dambena weliba dhiiri gelinaysay oo lahayd ilaahay ku hoojin maayo soo saamahayn weli waa dumar bahal doqona gaal balaqabiye barraflaa waalan ayaa biiyey biligay haween bari lahaayeene baabuur in lagu soo sawiro ama se boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dulbaandhaysto sida biidhi qaatu u galay kuma bannaanayn baaray adduunyada iminkana waa marka cadaawuhu soo weeraro waddanka ee cadowgu soo weeraro dumarku toodii hore ee caruurta iyo wixii iyo reerkii iyagoo haya ayay tan kalena qayb la xaadle ka galaan baaray adduunyada ninkii hela bariiskiisa basar uma qadeeye nafsiga buuxsamaa haga ee bambarta iyo banaadiiqda iyo balladan duulaysa marka gaalku biruhu tabcaday nagu bilkeedaayo uu been masheegaha cuskada binigu maydhaamay hadduu shicibku baydgaabka noco baadilkana diida budulkii saxaabada hadduu baaqi ku ahaado oo loo bannaanbaxo dagaal la isku baalbaalo bahda dumar halkay kaga jiraan yaan la baalmarinee sida ay usii kala baxaan balaynu faallayno kumayaal buraanburahayo boodhka kicinaaya iyo kuman biyaa iyo gargaar ula bareedhaaya iyo kuman bigayska u karshiya badarka loo quuto iyo kuman baxaanbaxahayo cadowga beeqaaqa iyo kuman billaahida maroogelaya baaruudda iyo kuman billaahida marooganaya baaruudda iyo kuman bugtada liidata iyo barasta daaweeya iyo kuman barqada geela dhalay bananka soo daaja iyo kuman baldaaqdiiyo adhyaha bahalka weydaarsha iyo kuman bakaaraha camiro farana beerteenna iyo kuman rarkay biiriyeen baada lagu hooyo iyo kuman bislaadoo dadka baraya diintooda iyo kuman bulshada kaaliya iyo kuman bulshada kaaliya oo baab kasta u heegan baaxaadagaa dhacay wixii hawsha kaga beegmaa in haweenku baac dheer yihiin geliya buuggeenna bilan hooyaday iyo hablii jiidhka laga beeray baxsantii aniga ii dhaxdee guula igu beegay bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteed ee bahal doqona gaal balaqabiye barrafla waalan ayaa biiyey biligay haween bari lahaayeene baabuur in lagu soo sawiro ama se boorsooyin oo baararka iyo khabrada lagu dulbaandhaysta sida biidhi qaatu u galay kuma bannaanayne iminkana barbaartii kacdaan baa qudirayaaye birmageydada aan sharfeen sheegay biligooda waxay inaan rag uga baahan yihiin balaynu faallayno goortay bintadu dhalato ee lagu bushaareeyey inay tahay bahdii xaawa oo bilicna loo raasho uu barbaarinteedii nin sugay barako weyn qaatay oon wiilka laysbaal eryeyn geliya buuggeenna qaybtani waxay ka bilaabmaysaa xilka ragga ka saaran haweenka
مالين تغلطة لغا بلابو إلا إيو أييي دي أما أبوتا دي مركي هوي دي غريغا لكياناي شعر كبه هده دونتها أهاتي هوي دي هوي نمد برطي اي توستوسين ايسي اي تلمام ايسي اي مركي اي والعضي وحيابة ندنان إيو وحيابة كلاسين ايسي اي إلمها علوش كوشير هدي او قبطي أما جيد سين ايسي أما دخترقين ايسي ee diktoorada waayid markii damana ka umulisay oo odagii islaantu markay qabtaan isqabtaan u kala tarjumaanaysay ee lahayd warde waa gabadh ugu dumarku waa sidan sidana loola macaamila ee tacliintaasi iyo toosinta wadatay